maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka soconaya dadaallo ay doonayaan in lagu xaliyo colaadihii dhowaan ka dhacay xaafadda Howlwadaag, kuwaa u dhexeeyey laba beelood oo walaalaha wada dego baladweyne. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waanwaanta waday, waxaana ay ku guuleysteen in labada ciidan la kala qaado, isla markaana wadahadal toos ay wada galaan dhinacyadii dagaalamay. Nabadoon Axmed Cabdulla Jimcaale oo ka mid a nabadoonadii ka qayb galayay nabadaynta labada beelood ayaa sheegay inay ku guuleysteen xalinta dagaalkii dhowaan dhexmaray laba beelood oo baladweyne wada dega. Maalmihii lasoo dhaafay oo saddex daahay labadii maalmood oo hore waxaan qabannay oo noo qabsoomay oo Ilaahay ku mahadsan yahay in xabaddii joogsatay shalayna aan wixii maxaabiisi oo lahaay aan wareejinay oon isku ku wareejinay qoladii lahayd. Maantana waxaan qabanno Ilaahay noo suuro geliyey in ciidamadii la kala qaaday oo aagagii dagaalkoo dhan laga fogeeyey oo meelihii horey hore u deganaa jireen oo ay ka yimaadeen lagu celiyey. Sidoo kale qaar ka mid a nabadoonadii ka qayb galay dhexdhexaadinta ayaa waxa ay sheegeen in meel wanaagsan ay marayaan dhammaynta colaadii u dhexaysay labada maleeshiya beeleed ee baladweyne ku dagaalamay. Haddaan reer Hiiraanna aad aanagu xumaanay ama dadka Islaamka aan nahay, reer Hiiraan uma kala harin. Ninkii joogin waa ka soo qayb galay, kii maqnaayna taleefan ugu soo qayb galay. Ilaahay mahadiisa waxaa ah inaan arrintii lasoo afjaray, ciidankii la kala qaaday, xabadii la joojiyey, arrintiina way noo qabsoontay. Waana Ilaahay mahadiis. Dadaalkana waxa yaroo ka dhimanna waan dhammaystiraynaa. Cidihii guryahoodii lagu soo celiyey, dadkii gacantay isu galay, intaasaan u sheegaynaa. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ka mid a duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhaweeyey nabadaynta laga wado magaalada Baladweyne, waxaana uu ugaasku ugu baaqay hay-adaha samafalka in gargaar bini'aadinimo lala soo gaaro dadka ay waxyeellada ka soo gaartay dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Baladweyne. Anigoo ka wakiil ah ugaasyada inta maqan iyo wabarada gobolka, waxaan raalli ka ahay dadaalka aad samayseen oo hay-adaha samafalka ama walaalaha Turkiga iyo Imaaraadka. Waxaan jeclaan lahaa inay dadkan isdilay oo barakacay ay la soo gaaraan quud iyo muxuu ahaa waxay hurhuy. Inkastoo lagu guuleystay xalinta labada dhinac, ayaa haddana weli waxaan jirin heshiis rasmiya oo laga gaaray dagaalka halkaasi ka dhacay. Hayeeshee waxaa muuqata in maalmaha soo socda heshiis buuxa la gaari doono, waxaana jira dadaallo ay sameeyeen qaar ka mid a guddigii dhexdhexaadinaya labada dhinac oo ku aadan inay qiimeyn ku sameeyaan khasaarihii ka dhashay dagaalkii dhex maray labada maleeshiya beeleed, waxaana ay gaareen goobihii lagu dagaalamay. Waxa ay indhaindhayn ku sameeyeen dhismayaashii ganacsiga ee dumay, waxa ay dib u soo celiyeen waxyaabihii la kala qabsaday intii uu dagaalku socday, iyadoona gabagabada rajo wanaagsan laga muujinayo xalinta dagaal beeleedka ka dhacay magaalada Baladweyne. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Baladweyne.